صوم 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 بشهر رمضان صوم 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 صوم. maalmihii ugu dambeeyay waxay is soo taraayay biyo kala duwan oo ka soo galaya koonayaasha kala duwan ee magaalada Burco kuwaas oo saameyn badan ku yeeshay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxa arintaasii ka dareen celiyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco kuwaas oo sheegay inay ka qayb qaataan dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco halkan maanta aan joognaa waxa weeye waa mooskii magaalada biyaha ka celinayay mooska magaalada biyaha ka celinayay dhaawacyo badan baa gaadhay meelo badan ayuu ka jaban marka uu dooxu jabana oo togaas uu jabana waxay noqonaysaa inuu soo fato daadka meeshan maraa ma haddaad la qiyaasi karayo ma waa moos marka la isku celceliyo ilaa 50 kilomitir aan ka yareen haddana wuxuu noqday badweyn buu noqday maanta halkan waxaa ku jira iminka cagafyo wixii aanu haynay ee dowladda hoose lahayd iyo wixii shacabka iyagu iyo shirkadaha iyagu ay nagu caawiyeen dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa mushkiladuhu waa dhacaan laakiin innaga laftigeennu haddaynu qayb ka noqono waa dhibaato oo haddana dadku hadhowto ay cawdaan dad badan baa wadooyin yareeyey ama wadooyinka maarata wax dhiga sidaa awgeedna uu daadku iyagu isku soo celiya oo hadhowna cid kale saaray halkan maanta sidaan uga shaqeyna waxaan ugu talagelaynaa inaan 10 sano oo dambe biidnillaah biyahaasi magaalada aan maartay ay ka hayso laakiin daadka roobka daayay 15 saacadood uu soconayay daadkiisu isaguna wuxuu daayay in ka badan 7 saacadood waqtigii suxuurta ayuu bilaabmay 12 maalmood uu dhammaaday waxaa la oran karayaa waxa weeye roob aan indhowadina soo marin oo noociisa kale aanu ina soo marin gudoomiye su'aal baan ku weydiinayaa